Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tagay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco Alamsey Stadium, kaas oo muddooyinkii u dambeeyay ay ka socotay hawsha dhigista rooga cagaaran. Inta badan ay ku taamayeen inay dhalinyarada gobolka Togdheer marun helaan. Isiduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer ayaa halkaasii warbixin ka siiyay barasaabka. Kan waxaa joogaa garoonkii Alamsey Stadium, waxaa kormeer hawleed noogu yimi. Haddana isiduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, barasaabkii gobolka oo aad iyo aad uga mahadcelinayo shaqada hawleed ee qaranka iyo gobolkaba uu hayo, isagoo mar walba garab taagan dhalinyarada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa muhiimadda koowaad. Waxaan mahadcelinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo daafuray garoonka oo rooga iyo dhalinyaradaba gacan ku siiyey siduu mar walba kor u qaadi lahaa. Geesta kale, Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu sheegay inay hawshani tahay mid muhiim ah, isla markaasina ay rajaynayaan in inta dhiman sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaystiri doonaan. Sida indhihiinaba ku aragtaan, shaqadii garoonka meel wanaagsan ayay maraysaa. Roogii waa la dhigay, waxoogaa xaalxaala ayaa u harsan oo qaybta hore ee roogista ka harsan, iyo waxoogay kale oo egestashankii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dalkan ee safarka noogu yimi aanu ka codsanay oo iyadana broseskii ku jirta oo aanu jeclahay hadda inay sida ugu dhaqsaha badan usoo dhaafto wasaaradda maaliyadda si kontraktorka shaqada uu bilaabo. Marka waxaan insha allah abdillaahi baari waxaan ilaahay ka rajaynaynaa hawsha garoonku sida ugu dhaqsaha badan inay noogu wada dhammaato si ay dhalinyarada reer Burco u helaan muddo badan wixii ay ku hameeyeen oo ahaa inay helaan garoon casri ah oo ay kubadda ku ciyaaraan oo roogii cagaara uu yaallo. Waanad aragtaan ballanqaadka waxaa naga ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii waanu ka dhabeeyey, waanad aragtaan halka ay hawshu ay marayso. Waxaad ogtihiin xukuumadda inay ka go-an tahay inay maaragtay kor u qaado dhalinyarada, hadday dhinaca sportska tahay, hadday dhinaca shaqogelinta tahay, hadday dhinaca aqoonta tahay, intaba in dhalinyarada aad iyo aad ay xukuumaddu wax ugu qabato. Maxamed Mataan Gabalaax, Aerial TV, Burco.